shan sababood oo lagu dooran karo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. 1. waa hogaamiye leh aragti ku dhisan dad isku wadid iyo wadajir oo aanan marna qayb ka noqon colaadaha ahliga iskuna soo jiidi kara dadka Soomaaliyeed ee xilligan kala irdhoobay bulsho ahaan, siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan. 2. waa hogaamiye ammaano leh oo garanaya mas'uuliyadda qaran ee saaran aanana lagu aqoon musuqmaasuqa. 3. waa hogaamiye ku dhiiran kara ciribtirka kooxaha argagixisada ah sida lagu yaqaanay xilligii dawladdiisa, faham fiicanna ka haysta amniga iyo dhismaha ciidanka. 4. waa hogaamiye isku hayn kara hay'adaha dawladda federaalka, xoojinna kara wadajirka. sidoo kale madaxweynayaasha dawlad goboleedyada ma aha siyaasi ay walaac ka qabaan, waxaana tani siinaysaa fursad weyn. 5. Shariif waa hogaamiye aad u aaminsan ku dhaqanka sharciga, aadna u nacab ku xadgudubka sharciga, waxaana lagu xasuustaa sidii nabadda ahayd ee uu xilka u wareejiyay iyo sidii ugu istaagay in dalka ka qabsoonto doorasho loona hoggaansamo sharciga. waxaa la dhihi karaa waa hogaamiye dimuqraadi ah. si kastaba berri oo ah 15 May Soomaaliya waxay yeelanaysaa madaxweyne cusub. Sheekh Shariifna waxaa loo arkaa hogaamiye samata bixin kara Soomaaliya xilligan, isla markaana gaarsiin kara himilooyinka ummadda ee helidda dan labada iyo dawlad wanaagsan.